dalin yarad waxay u baahan tahay dad camaliyiin oo mashquula inay noqdaan. Haddaad energigaaga isticmaasho dumarkiiyo waxba waad ilaabaysa. Haddii se energigu intu kugu kaydsamo maanto dhan aad maqaaxi fadhido sheekeynaysa aad waxba qabanin, cunnana aad dibirtay, fiidka markaad tagta guriga sawiraa indhahaaga hor yacyacyaan jirin, riyadaa kugu badan. Laakiin waxaasoo dhamma waxay ka yimaadeen camalla'ida. qofkan sida neefka xoolaha waxna cunaya beerkana u jiifsanaya. Waxaad u baahan tahay kow inaad shaqo samaysato, wax akhriso, wax daalaco, wax baro, xoogso, wax qabo, xataa cayaar tag. inanka galabta kubadda soo cayaare dee isna aan salaadu ka tegin, caawa meel la qaban maayo iska seexanaya u daalan yahay, saxiixa maaha. inanka basketball soo turturay, caawa isna meel la qaban maayo, energigaagii baad wax kale ku isticmaashay. ninka intuu meel fadhiistay saddex saacadood buug akhrinayay waa daalan yahay, wuu seexanaya. haddaad si energigaaga isticmaali weydo u kugu kaydsamo, fiidkaad sheeka bilaab iyo heblaayo la hadal iyo xagan ka boodiyo meesha ka boodi. idan kow dhallinyaro haddaad rabtaan firaaqa ka baxa, firaaqu waa dadku dilaa. qof cimrigiisii wuxuu ku qabta garan waaye waa ceeb. cimrigu waa nicma alla ku siiyey. haddaad nicmada garan ba weydo waxaad ku samaysaa tiraa maxaynu ku dilaa wakhtiga, waa ceeb. firaaqaasi waa musiiraadka daakhiligaa buu ka mid yahay. firaaqu markuu kugu tiro bato, cunnadu kugu tiro badato, hadday dee cunnadu kugu tiro badatana iyada iska yaree baa lagu yidhi, xataa yo maxay samee soon baa lagu yidhi. nin gaajoonaya dumar kama fekero, marka la dhargo ayaa dumarka laga fekeraa. idan haddaad soontana waxaan waad ilaabaysaa. nebigu wuxuu ihi war dhallinyaro guursada, haddaad taa awoodi weydaan dariiqa kale idin furanay waa maxay buu nebigu leeyahay, dee waa sooma. dhallinyaro isoonkiinnu hadduu noqdoon bil ka bil, ramadaan dunbaa sugtaan soo maaha. inta alla waafajiyaa ragga ay waa inta ramadaanta soonta. laakiin waxaa laynoo baneeyey inaynu khamiis soonno oo isniin soonno oo ayaamulbiidka soonno oo maalmo tiro badan oo sunana oo soo aroray soonno. waxaasoo dhammi waxa weeyaan litarbiyati lanfus, in laynagu rabeeyo. ugu dambayn, hadday dhallinyaradu dhowrsanaato waxay noqonaysaa bulsho qurux badan baa dhalanaysa, oo rag iyo dumarba dhowrsoon, oo zina iyo xanuunada faafi iyo qulunkoo dhammi ka baxay, oo cibaado iyo wax soo saar iyo mashquul wax kale ku ah. waxaan ku soo koobayaa markaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa allahuma inii asaluka, waxaa uu nebigu ku ducaysanayay allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa waalghina, dhowrsooni buu ilaahay weydiisanayay, badiya inaa ilaahay subxaana wa tacaala dhowrsooni weydiisataan. nebigii alla dhowray ayaa haddana ilaahay dhowrsooni weydiisanaya. idan dhowrsoonidu waa mujaahada baynu leenahay, waa wax dadaal u baahan oo baryo aad ku kabto ilaahay baryadiisa iyo cibaadadiisa aad ku kabto buu u baahan yahay. bulshadii dhowrsoonidu ku badataana khayrkaa ku bataa. ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu annagana na dhowro, idinkana uu idin dhowro, dadka muslimiinta oo dhanna diintooda uu dib ugu celiyay si ay u dhowrsamaan. sala allahuma cala nabiyi muxamedi wa cala alihi wa saxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.